Home Films. Shirkadda casriga ah ee Home Films soo xarumo kala duwan ku leh magaalooyinka London iyo Nairobi ayaa si rasmi ah xafiisto waxay uga furatay magaalada Hargeysa. Home Films waxaa ugu hagaagaysa samaynta, codaynta iyo ururinta dokumentariyada, faafinta iyo gudbinta mashaariicda wacyigelinta, samaynta barnaamijyada filimada iyo dramooyinka ama riwaayadaha, kuwaasi oo loo habaynayo loona hanaaninayo habab heer sare ah oo horumarsan. Home Films waxay adeegsanaysaa aqoon iyo farsamo casri ah. Shirkadda casriga ah ee Home Films ugu hagaag aba kala xiriir telefoonada shaashadda hortaada. Home Films.